aan xafladda quruxda badan la aan ka qayb galno oo waliba horumar weyn oo dalkeena ganacsato waxa lagu bartay isgaarsiin iyo bangiyi barnaamij yar inay markaan u gudbeen in ay maal gelinayaan maxaan ku raad dakadii infrastructure-ki dalka dakadii iyo airport-ki haddana la sheegay wadooyin toll gate ah inay sameyn doonaan waxaan leeyahay aad ay farxad noogu tahay reeg galmudugna bilow fiican iyo dhagax dhig fiican ay noo bilaabeen waana maadsantiin si gaaran waxaan ugu hambalyeynaynaa labada shirkadood oo halkan kuwada socday heshiiska ee Hobio Investment iyo Mito waxaan leeyahay guuleysta ilaahay ha ka dhigo barnaamijkan kiimira dhala oo Soomaaliya dhan ku soo higata waxaan rabaa intaas kadib markaan hambalyada uga baxo Hobio taariikhdeeda maanta kaliya ma ahin Hobio markaad u fiirsato historigeeda hobbaliska oo aadin in dakad laga dhigo ee Hobio lixdameeyadii dakaday ahayd oo runtii marka laga sheekeeyo marka ay laga yimaado cadan alaabta laga keeno oo maxdinka iyo sanadiiq iyo alaab badana Hobio ka degi jirtay oo marka u fiiriso aniga aabahay blisko ahaa turbataryo ahaa aniga Hobiyan ku dhashay marka aan ku dhalanayna aabba Hobio ka shaqeynay sida hadda Cabdirsaaq u sheegay guriga aan ku dhashay ku yaalo wali hadheer oo runtii sidiisa laba qolo dhagax sida ugu yaal marka Hobio waa magaalo taariikh ah waa magaalo Soomaalo dhan ka dhaxaysa magaalo dad gaar lagu tilmaami karo ma ahin haddana waxaad ka arkaysaan dekedda maalgashigeeda Soomaalo dhan ayaa isugu tageysa waxaan leeyahay si gaar ah waxaan ugu hambalyeynaa madaxweyne qorqor oo runtii buddig iyo barnaamijkan waqti badan geliyay iyo ganacsatadeena Cabdirsaaq Alwar Same iyo Itaake iyo grupka ay ku jireen ay arintan isku hooleen iyo Kaahiye Maxamed Alwar Same iyo waxaan leeyahay aad ugu mahadsantihiin waxaan kala rabaa inaan u sheego walaalkay Taako gobol maamul goboladeedu waa tartamayaan waa Hirshabeelle ayada dhisanaysa dekedeeda ayada dhisanaysa Hirshabeelle Koonfur Galbeedna ayada dhisanaysa Galmudugna waxaan rajaynaynaa hal kaliya ma aheyna 2-3 dekedo inay ka timaado insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa marka inaan u sheego ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kala qaybsanayn ay dekedan ku wada jiraan nooc walba faram raas caseer iraas kambori waa iskula jiraan dekedan waa iskula jiraan laakiin meel walba hoggaan ay leedahay oo hoggaankeeda waa ku kala dambeynaa waa waxa ganacsatada xoogaa ee uga qabowdahay dadka kale tawaayo oo siyaasiinta waxa moodaa jaha kale u jeedaan waana ku cudur daareynaa barnaamijkii Cabdirsaaq Hadaay oo marka dhawaajiyay oo wiil meeshiina u soo soconaa uma soo soconaa meeshiina anaga teenaan lagu filan waxaan leenahay laba shaqaan kale haysanaa siyaasadda dalka haysiin anagana dhaqaalihii dalkaan haynaa labada jaha waa iskaabi doonaa waa la wada shaqeynaynaa waxaan si gaara ugu mahadcelinaa oo hadda kamid ah guddigii baarlamaanka dhaqaalahuna waa inala joogaan guddigii maaliyadda baarlamaankuna waa joogaan wasiirkii dekedahana waxaa alxamdulillah inay maanta oo markhaati ka ahaa oo aan nala dhahayn hadhow dekedaasi qabyo ahaydo ma ogeyn maxaan ku raadaa dowladda qaranku ma ogeyn wasiirkii nala joogay maanta oo dekedaha waxaan isleeyahay marka waa guuleystay arrimaha dibadda iyo wasiirka maalgashiga dadka dhawaad joognaa intii aan ka tagayna raali igahaad waxaan rabaa waqtigu waa gaaban yahay wasiirkeena cadaaladda iyo kalluumaysiga wada joogaan waxaan rajaynaynaa ganacsato roolka aan maanta qaadanay inaan ka soo dhalaalno oo weliba gobollada dhexe waxay caan ku yihiin xoolaha meeshaasi maxjarada ugu waaweyn iyo shidaalada iyo qodid waa loo shaqo tagi doonaayo aan dadka soo dhaweyno reer galmudug wadanay dhammaantii waa maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.